Raysal wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ugu baaqay dalalka Afrika inay ka taageeraan dadaallada ay wado xukuumaddiisa ee ku saabsan howlgallada sharciga iyo kala dambaynta loogu soo celinayo deegaano ka tirsan dalkaasi. Waxa uu ka codsaday dalalka Afrikaanka ahi inay garab istaagaan Itoobiya islamarkaana uu dalkiisa u wajahayo olole caalamiya xilli uu doonayo inuu sharciga dib ugu soo celiyo deegaanadaasi. Abiy ayaa hadalkan ka sheegay xilli gobolka Tigray uu ugu warbixinayay golaha midowga Afrika u qaabilsan amniga. Waxa uu sidoo kale ugu mahadceliyay taageerada ay u muujiyeen dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay Tigray kadib markii sanadkii hore howlgal militari ay ku qaadeen bartaasi. Waxaa sidoo kale jira eedeymaha ah in gobolka loo geystay tacadiyo ka dhanna xuquuqul insaanka, arrintaasi oo ay dowladdu beenisay. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba si bilaash. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.